xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed cabdillaahi urcade oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa waxa uu sheegay inaanu xisbiga mucaaradka ee wadani aqbali doonin muddo kardhi dambe oo loo sameeyo xildhibaanada golaha wakiilada ee somalilan. waxa uu sidoo kale sheegay inaanay u aqbali doonin xisbiga mucaaradka wadani in lacag loo qoro xildhibaanadaasi. baarlamaanka ahoo shuruud ka dhigaayo oo ummadda u sheegaya ilaa lacag loo qoro meeshan ilaa la siiyo ama lacag loo qoro inaanay meesha baniinin, qandaraas laydi siinayo iyo mashaariic laydii qorayo iyo lacag baado ummadda ka qaadaysa nima taalo. waxaa qabateen waxaa ka badnaa waxay qabteen kolii hore idiga horreeyey celiyo damiirkiina dadka kala xishooda 12 sannadood baa wax ummadi wada leedahay laydisiiyey. waxaan leenahay waa ka tegaysaan laydi baryi maayo haddaad doonaysaan inaad ku marmarsootaan in muddada la kordhiyana in badan ba idiin suurto gashay maanta idiin suurto geli mayso. waxaan jecelnahay wixii shuruuca ee idigu xidhan een imika diyaar ahayn in si dhaqsaa u diyaarisaan sanad iyo googoba idii haray sanad iyo googoa waa ku dhammayn kartaa wax waloo jira. horena golaha wakiiladu doorasho wuu u galay, xeerkiisana uu yaalla. haddaa dhammayn weydaan kii horeey yaallay baa lagu gelay, laydi baryi maayo. geesta kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed cabdillaahi urcad oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu mar kale si adag uga hadlay shirkadda maalgashi ee laga hirgeliyay iskudegga imaaraadka carabta ee dhowaan la shaaciyay shirkaddaasi iyo waxa ay ka shaqayn doonto. maxamed cabdillaahi urcad oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: marka la eego dalku shuruucda uu leeyahay lagu aasaasi lahaa shirkaddan waa la wada yaqaanaa, waa xeerka ummaddan ay hore u dhigatay oo ahayd in la raaco oo dhigaya, waa xeer number 25/2004 buu soo baxay. waa xeerkao nambarkiisu waa 25. wuxuu marka hore kambeni dibadda laga samayn karaa totally ma jiro. mar labaadka wasaaradda qorsheynta ayaa xeer hoosaad u samaynaysa kambenigii doonaya inuu wax sameeyo. shirkadduna uu baalmarsan yahay shuruucdii iyo distoorkii iyo nidaamkii dalku lahaa si cad loogu tuntay oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay u baalmartay. xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa.